kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal warbixin aynu ku eegayno wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada aadka u xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeennan aynu uga hadlayno waxyaabihii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiyana waxaa ka mid noqon doona dagaalo aad u xooggan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka soconayaan agagaarka magaalada Debrasina oo u dhow magaalada Debre Birham oo ah halka dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu difaaca ugu adag uga xidhan yahay, iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan dhinaca deegaanka canfartana waxaa lagu soo warramayaa in dagaalo xooggan ay ka socdaan deegaano dhowra, kuwaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya oo xulufadiisa wata iyo xogeega ama jabhadaha midoobay ee OLA iyo TDF. faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idno gebi ahaanba dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ilaa iyo inta aynu wax xog ah ka hayno. Dhinaca kale, dowladda dalka Faransiiska ayaa iyaduna ugu baaqday dhammaanba muwaadiniinteeda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxaan dalka Itoobiya. qaramada midoobayna waxay sheegtay inay shaqsiyaadka iyo qoysaska ka jooga dalkaasi iyaduna ay kala baxayso, waxaana sii badanaya wadamada markaasi sheegaya in ay la baxayaan dhammaanba muwaadiniintooda ku sugan gudaha dalka Itoobiya. haweeneyda amaayarka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in ay soo dhaweynayso baaqa ku aadan inay dadka madaxda ah ay dagaalka galaan, isla markaasina waa inay dadka reer Itoobiya ay baaqaasi maqlaan oo dhammaanteen aynu dagaalka u dareerno, ayaa waxaa tiri haweeneyda ah maayarka magaalada Addis Ababa. afhayeenka WFP ayaa isaguna shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay inay la joojiyo colaadda ka soconaysa waqooyiga dalka Itoobiya, isaga oo sheegay inay xaaladdu ay kasii dari karto maalmaha inagu soo aadana. wakiilka geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykankana waxaa la sheegay inay kulan degdega ula yeeshay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. dhammaanba qodobadaasi ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa hadduu Alla idno. taariikhdu waa 4/20 bisha 11/2020. ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno. dagaalo aad u xooggan ayaa lagu soo warramayaa in weli ay ka soconayaan deegaano badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. deegaanada canfarta iyo axmarada ayaa lagu soo warramayaa in meelo badan oo ka mid ah dagaalo aad u khalaad ay ku dhex marayaan militariga Itoobiya oo wata xulufadiisa ah ciidamada deegaanada iyo sidoo kale jabhadaha midoobay ee OLA iyo TDF. magaalada lagu magacaabo Debrasina oo u dhexaysa magaalooyinka Debre Birham iyo magaalada Shawarobid ayaa la sheegay in dagaalo aad u khalaad oo gobolku isugu dhacay dhinacyada ku diriraya halkaasi ee dowladda iyo mucaaradka. magaaladani oo ka tirsan gobolka Shawo ee dhulka oramada balse ka tirsan deegaanka axmarada ayaa la sheegay in ay tahay magaalo weyn oo Buundale, isla markaasina u dhow magaalada Debre Birham. wararka halkaasi naga soo gaaraya oo ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale warbaahinada xoogaga mucaaradka ah ee dagaalamaya ayaa la sheegayaa in dagaalo aad u khalaad magaalada hareeraheeda ay ka socdaan. warka u dambeeyaynu helayno ayaa sheegaya in buundada magaaladaasi ay dagaaladu gaareen, isla markaasina dagaalo aad u daran ay dhinacyada ku dhex marayaan agagaarka iyo hareeraha magaalada Debrasina. magaaladaasi ayaa la sheegay in ay u dhowdahay magaalada Debre Birham oo 130 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. xoogaga duulaanka ayaa si toosa dagaalka ka soconaya dhinaca gobol Kashawo yaa xawaare u sameynaya iyaga oo magaalooyin dhowr ah soo qabsaday, isla markaasina horay u sii soconaya, halka dhinaca deegaanka canfarta ay dhaqaaqi la yihiin oo iska caabin daran ay la kulmeen. wararka qaarna ayba sheegayaan in si weyn loo jabiyey. si kastaba, dagaalka ka soconaya magaalada Debrasina ayaa haddii ay magaaladaasi u gacan gasho xoogaga duulaanka ah magaalada ku xigta oo aad ugu dhow ayaa noqonaysa magaalada Debre Birham oo ah magaalo weyn, isla markaasina ah magaalada keliya ee magaalo weyn ah ee ka xigta dhinaca magaalada Addis Ababa. magaaladaasi dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa uga xidhan sida la xaqiijiyey difaaca ugu weyn, iyada oo ciidamo aad u tiro badan halkaasi la iskugu geeyey, waxaana la sheegay in dhufaysyo aad u waaweyn iyo godad laga sameeyey oo le loogu talagalay in xoogaga mucaaradka ah halkaasi haddii ay soo gaadhaan aysan ka soo gudbin marna. haddii magaaladaasi Debre Birham xoogaga duulaanka ay gaadhaan waxaa la aaminsan yahay
laba goorba inay kala kulmi doonaan iska caabin aad u xoogan, maadaama magaalada Debre Birham ay joogaan ciidamada ugu badan, ayna tahay meesha loogu talagalay inay lagu kala baxo. Haddii Debre Birham ay dhaafaan ciidamada duulaanka ah ee mucaaradka ah, waxaa xaqiiqa ah in uu isbedeli doono dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, taasi oo ka dhigi karta xoogaga mucaaradku in ay qabsadeen magaalada Addis Ababa ama uusan markaasi jirin inay xoog caabin karo uusan ka horreynin, sababta oo ah magaalada Addis Ababa waxaa laga difaacayay magaalooyinka Shawarabid, Kamisa iyo magaalada kale ee hadda lagu dagaalamayo. Magaalada ugu dambeysana ee awoodda ugu badan la saarayana waa magaalada Debre Birham. Sida caadiga ana waa la wada dareemi karaa dagaalada marka lagu soo kala adkaado bannaanka ee dhul badan iyo gobollo laga soo gudbo. Magaalada caasimadda ah suurtagal ma ah inay awood horle ay helayso, balse awoodda waxaa la geynayaa difaacyada sarsare ee magaalada caasimadda dalka ah laga difaacayo. Si kastaba, wixii war ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii aad la idmo. Dhinaca deegaanka canfarta, iyadana wararka aynu ka helayna waxay sheegayaan in ay jiraan dagaalo kharaad oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo xulufadooda wata weliba ciidamada kasoo jeeda deegaanka canfarta oo qaybo kala duwan isugu jira iyo xoogaga duulaanka ah ee OLA iyo TDF. Wararku waxay sheegayaan inay dagaalo laba kacleyna ay maanta soo qaadeen ciidamada mucaaradka, balse iska caabino daran ayay kala kulmayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka canfarta. Dagaaladan ayaa lagu soo warramayaa in ay u badan yihiin deegaano markaasi ka babcan ama ka durugsan magaalada Mile oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loogu jabiyey xoogaga duulaanka ah, iyadoo la sheegay inay saddex jeer oo ay isku dayeen in magaaladaasi ay qabsadaan, saddexdaba ay ku guuldarraysteen, kadibna markii dambe si weyn loo caydhsaday xoogaga Tigreega iyo OLA oo laga soomiyey in ay qabsadaan magaalada Mile. Duulaanadan iyo qorshayowan kale ee ay bilaabeen ayaa ah meelo geesgees ah, isla markaasina ay istaraatiijiyad ahaan u doorteen sida la qabo in ay dagaalkooda sii horumariyaan. Iyadana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan wixii war ah ee kasoo kordha. Wakiilka dowladda Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika ayaa la sheegay inuu kulan degdeg ah uu la leeyahay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, kulankaasi oo lagu soo warramayo inuu galabta dhexmaray. Waxaa la sheegay in wakiilka uu gudbinayo fariintiisii ugu dambeysay ee ka imaaday dhinaca dowladda Mareykanka, isla markaasina la doonayo inay lagu joojiyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Waanwaanta uu waday wakiilka midowga Afrika u qaabilsanaa geeska Afrika, gaar ahaana dalka Itoobiya oo maalmahan ku sugnaa magaalooyinka waqooyiga ee maqala ay ka midka tahay marbana la kulmayay dhinacyada dagaalamaya, ayaa la sheegay inay lagu guuldaraysay iyadoo la doonayay ugu horreyn inay xabadda la joojiyo ayaysan suurtagelin, taasi oo guuldarra ka dhigaysa. Midowga Afrika war ay soo saareen ayay ku sheegeen inay dagaalada la joojiyo, iyaga oo dhinaca kala sheegay in aysan yeelin baaqi ka imaaday wakiilka midowga Afrika madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo. Si kastaba, kulankan hadda degdega ah ee ay Mareykanku sheegeen in uu yahay fariintii ugu dambeysay ee la gaarsiinayo dowladda Abiy Axmed ayaan laga warhaynin waxa looga wada hadlay iyo waxa ka soo bixi doona, halka dhinaca kale ergeya gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika uu ka digay sii huridda colaadaha ka socda dalka Itoobiya oo uu sheegay in uu khatar ku yahay horumar kasta oo geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika lala rabay. Kadib booqashadiisa Itoobiya, ayaa Jeffrey Filterman waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed iyo fallaagada TPLF ay u muuqdaan kuwa aaminsan inay guul milatari lagu gaadhi karo, balse aysan jirin wax kale oo lagu dhammayn karo colaadda iyo khilaafka. Master Filterman ayaa waxa uu ka digay in haddii fallaagada Tigreegu ay u soo ruqaansadaan dhinaca caasimadda ee magaalada Addis Ababa, ay taasi noqon doonto musiibo iyo wax aan la aqbali karin, iyadoo kooxda TPLF ay sheegtay in dagaalyahanadeedu ay ku sii wajahan yihiin magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale ee sii badanaya wadamada muwaadiniintooda kala baxaya dalka Itoobiya. Dalka Faransiiska ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay dhammaanba muwaadiniintiisa diblomaasiyiinta iyo cid kasta oo dalka Itoobiya u joogtay in uu la baxayo. Dalka Faransiisku waxa uu ugu baaqay inay si degdeg ah ay uga baxaan dalka Itoobiya muwaadiniinta, diblomaasiyiinta iyo cid kasta oo ku sugan Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaana isa soo taraya wadamada iyo sidoo kale ururada la baxaya muwaadiniinta ama shaqsiyaadka ka jooga dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay sheegtay in qoysaska iyo shaqaalaha ka jooga dalka Itoobiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugala baxayso, iyada
oo sheegtay in khatar weyn ay ka soo fool leedahay dalka Itoobiya haddii isbeddel uusan ku iman xaaladda iyo dagaalada ka aloosan dalkaasi. Haweeneyda Maayarka magaalada Addis Ababa ayaa soo dhaweysay baaqii shalay oo ka soo baxay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena Ra'iisul Wasaarebiye Axmed uu ku dhawaaqay in dagaalka la wada galayo oo madaxda dalka iyo xubnaha ka midka ah xisbiga Barwaaqo ee ganacsatada iyo dadka magaca leh sida abwaaniinta, fanaaniinta iyo waliba ugaasiyada in ay dagaalka galaan. Warka ka soo baxay maalinimadii shalayto shirka u yeeshay xisbiga Barwaaqo guddigiisa fulinta ayaa ahaa in jiidda hore la wada tago, waxaana jira dad hadda ka soo jawaabay oo sheegay in jiidda hore ay tagayaan deegaanka Soomaalida. Sidaad warkeennii horeba ku maqlayseen, waxaa qoraal bartiisa soo dhigay injineer Maxamed Shaale oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Isaga ayaana sheegay in uu baxayo oo dagaalka uu aadayo, balse ma jirto shaqsiyaad kale oo deegaanka Soomaalida ka mid ah islamarkaasina mas-uuliyiinteeda ah oo ilaa iyo hadda ama qoraal soo saaray ama si kale u sheegay in goobaha dagaalka uu tagayo. Haddaba haweeneydan ah Maayarka magaalada Addis Ababa oo lagu magacaabo Adanaj Ababe ayaa sheegtay in ay iyada iyo maamulkeeduba dagaalka galayaan. Dadka kale reer Itoobiyana waxay ugu baaqday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga soo xaadiriyaan goobaha ay dirirtu ka socoto. Dhinaca kale, afhayeenka WFP hay-adda cuntada adduunka oo lagu magacaabo Thomson Firi ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Geneva ee cariga Switzerland, wuxuuna ugu baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ay joojiyaan xabadda islamarkaasina wada hadal la sameeyo. Waxa uu sheegay in la ixtiraamo baaqaqa ka imanaya wadamada caalamka, ururada caalamiga ah iyo dhammaanba dadka sida weyn u doonaya in la joojiyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inuu yahay dalkaasi dal weyn ayna dad aad u badan ku nool yihiin, una yahay dal faqri ah oo dadku noloshooda aysan haysan. Dalkaasi haddii uu burburo, adduunka khatar ayaa soo wajahaysa. Waxaan ka codsanaynaa in ay isxakameeyaan dhinacyada diriraya, ayna joojiyaan xabadda iyada oo la kala fadhiyo ayaa la wada hadli karaa. Macquul ma aha in xaaladdu sidaasi ay sii ahaato. Waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabo Somthon in ilaa iyo hadda WFP ay gargaar cunto iyo nafaqeyn ay gaarsiisay 2.6 million oo qof oo Tigray ah, 442,000 oo iyaguna ku nool deegaanka Canfarta, iyo 220,000 oo qof oo ku nool deegaanka Axmarada. Waxaa isa soo taraya baaqyada ka imanaya beesha caalamka. Wadamada Kenya iyo Uganda iyo kuwa kaloo kamida qaaradda Afrika ayaa qaylan dhaan iyaguna afka furtay, waxayna ugu baaqeen in dagaalka Itoobiya la joojiyo islamarkaasina wada hadalka lagu soo laabto meeshii u dambeysay in ay marayso xaaladda dalka Itoobiya oo hadda ay qabasho leedahay ayaa kamid ahay qoraalka ay soo saareen erayada ku qornaa. Si kastaba, xaaladda dalka Itoobiya iyo wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifatax, waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu maanta gaaray furinta hore ee dagaalka kadib ballanqaadkii xalay uu sameeyey markii uu fariin la wadaagay shacabka Itoobiya in uu berri oo maanta ah laga bilaabo uu gaari doono furimaha dagaalka, islamarkaasna uu hogaamin doono ciidamada ka horjeeda fallaagada TPLF oo usoo ruqansanaysa dhanka Addis Ababa, iyadoo shalaynaya guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo uu kulan uu galay ku go'aamiyey in dhammaan xubnaha hogaaminta ah laga doonayo in ay berri laga bilaabo oo maanta ah ay tagaan oo iska soo xaadiriyaan goobaha furimaha dagaalka iyo jiidda hore. Ilaa iyo xalay waxaa isa soo tarayay taageerada ka imaanayso shaqsiyaadka caanka ah, siyaasiyiinta, aqoonyahanada jaamacadda iyo weliba saraakiil hore ay ku garab istaagayaan baaqi ra'iisul wasaaraha, islamarkaasna ay taageero u muujinayaan oy leeyihiin waxa aanu kugu imaanaynaa oo kula soo gelaynaa dagaalka anagoo furimaha kugu imaanayno. Macadda ilaa iyo iminka goobaha saxda ah ay dagaalka gelayaan Abiy Axmed iyo weliba xubnaha hogaaminta ee la filayo in dagaalka furimihiisa hore ay tagaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey qabsashadii magaalooyinka Kumbuljo iyo Dhese, waxaa soo baxayay walaac beesha caalamka ee ka qabto amniga iyo xasiloonida dalka Itoobiya, iyagoo si isdaba jooga ugu baaqaya muwaadiniintooda inay isaga baxaan dalka Itoobiya. Safaaradda Mareykanka ayaa si kala joogsi aan lahayn ugu digeyso muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka Itoobiya inta aysan xidhmin dulimaadyada caadiga ah.
dagaalka dalkan Itoobiya oo sanadkii hore ee November bishii November soo bilowday ayaa wajiyo kala duwan leh, iyadoo hadaf kooxaha fallaagada ah ay doonayaan ama damacoodu u yahay in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.